Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeman Xasan diriye casharadeennii English online ka ahaa, gaar ahaan qaybteennii IELTS for Migration ee aynu mar walba ku soo bandhigi jirnay barteenna YouTube-ka iyo barteenna Facebook-ka, iyadoo ardayda aan uga dhisayno sida ay u geli lahaayeen imtixaanka IELTS-ka for Migration, dadka raba inay u socdaalaan wadamada looga hadlo luuqadda English-ka ah. Waaye A1 speaking lesson 14 waxaan maraynaa darsigii 14aad. Maanta waxaan ka hadlaynaa friends, saaxiibada. Friends, saaxiibada. Do you have close friends? Ma leedahay saaxiibo kuu dhow? Do you have close friends? Ma leedahay saaxiibo kuu dhow? Yes, I have. Haa, waan leeyahay. Some friends waxoogaa saaxiibo ah, and they are very close to me. Iyaguna aad bay iigu dhow yihiin. They are very close to me. Yes, I have some friends. Waxoogaa saaxiibo waan leeyahay, and they are very close to me. Aad bayna ha iigu dhow yihiin. How many friends, intee saaxiib ah, do you have, ayaad leedahay? How many friends do you have? Imise saaxiib ayaad leedahay? Well, hagaag, I have, waxaan leeyahay, a large cycle of friends. Saaxiibo aad u badan. Saaxiibo badan. I have a large cycle of friends. Waxaan leeyahay saaxiibo badan ayaan leeyahay. Who is your best friend? Waayo saaxiibkaaga ugu wanaagsan. Who is your best friend? Waayo saaxiibkaaga ugu wanaagsan. I have, waxaan leeyahay, many best comrades. Saaxiibo badan oo wanaagsan. I have, waxaan leeyahay, many best comrades. Saaxiibo badan oo aad u wanaagsan ayaan leeyahay. Bal aan u gudbo casharka qaybtiisa kale. Okay, do you sometimes, adigu marmarka qaar, help ma caawisaa your friends, saaxiibada? Why not, maxaan u caawin waayey? I help, waan caawiyaa, my buddies, saaxiibaday, whenever, markasta oo, they face, ay wajahaan, any problem, wax kasta oo dhibaato ah. Do you think, ma u malaynaysaa, friendship, saaxiibtinimadu, is important, inay muhiim tahay. In our life, nolosheena ay muhiim ka tahay. Absolutely yes, haa. Absolutely yes, haa. Our life, nolosheenu, is incomplete, ma dhammaystirna, without friendship, saaxiibtinimo la'aanteed. Our life, nolosheenu, is incomplete, waa mid aan dhammaystirnayn, without friendship, saaxiibtinimo la'aantu. It makes, waxay ka dhigtaa saaxiibtinimadu, our life, nolosheena, easy, mid fudud, and more flexible, oo dhan walbana aadi karta. More flexible, dhan walbana aadi karta. We can share, waxaynu wadaagi karnaa, many things, waxyaaba badan, with true friends, saaxiibada dhabta ah ayaynu la wadaagi karnaa. Which kuwaaso we cannot, aynaan awoodin, share, inaynu la wadaagno, with family members, xubnaha familka. Halkaas u fiirso. Many things, waxyaaba badan, waxa weeye, we can share, waxaynu la wadaagi karnaa, many things, waxyaaba badan, with true friends, saaxiibada dhabta ah, which we cannot, kaasaynaan awood u lahayn, share, inaynu la wadaagno, with family members, xubnaha familka. Bal qaybta kale casharka aynu u gudubno. Okay, what makes, maxaa samayn kara, a good friend, saaxiibka wanaagsan? What things, waxyaabaha, are important, ayaa muhiim ah, to make, si loo sameeyo, better friendship, saaxiibtinimo wanaagsan. What makes, maxaa samayn kara, a good friend, saaxiibka wanaagsan? What things, waxyaabaha, are important, ayaa muhiim ah, to make, si loo sameeyo, better friendship, saaxiib wanaagsan. I think, waxaan u malaynayaa, honesty, daacadnimada, honesty, ajtaas laguma dhawaaqayo, honesty, daacadnimada, confidence, kalsoonida, and the good attitude, iyo mowqifka wanaagsan. Good attitude, attitude waxa la waa wax qofka gudihiisa ku jira, and the good attitude, iyo mowqifka wanaagsan, can make, ayaa samayn kara, a good friend, saaxiib wanaagsan,
who is kaaso loyal to you adiga daacad ku ah who is loyal to you I think waxaan u malaynayaa honesty daacadnimada confidence kalsoonida and the good attitude iyo mowqifka wanaagsan can make ayaa samayn kara a good friend saaxiibka wanaagsan who is loyal to you kaaso adiga daacad ku ah waxaan filayaa inaad fahanteen casharkaasna friendship ka inaad wax badan ka fahanteen fadlan casharka like saar share saar commentigaagana ka bixi subscribe kuna waa muhiim teeda kale ha iloobin inaad beelka furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta daruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Dell Professional College waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh